mid ka mid ah iskaashatada iyo darawaliinta kala goosha Soomaaliland iyo maamulka Puntland oo magaalada Hargeysa ugu warramayay telefishinka Star ayaa markii ugu horeysay ka hadlay wararka sheegaya inuu istaagayso socodkii Soomaaliland iyo maamulkaasi dhinaca shacabka. Waxaan waxba kama jiraan ku tilmaamay arrintaasi. Yasmin Transportation xarunta Hargeysa haddaan idinka sii warbixin xaaladda wadada ama isu socodka labada dhinaca ee Soomaaliland iyo Puntland. Maadaama anagu nahay shirkad transportation group ah oo shirkad private ah, wax saameyna oo aynagu leedahay macnaha xaaladda taagani ma jirto. Waxaana halkan idinka caddaynayaa anagoo ku hadlay magaca shirkadda Yasmin Transportation Group inay wadadu safe tahay, wax dhibaataana ay jirin. Baabuurtii shalay naga tagtay dhammaan ay u gudbeen xagga Puntland. Wixii shalay kasoo baxay xagga Puntland ay Soomaaliland si toos ah ugu soo gudbeen. Markaas waxaan 100% idin siinayaa 100% kalsooni ah inaad wadada wixii dhaqdhaqaaqa ee macaamiisheeda, gaar ahaan aan si gaar ah ula hadlay macaamiisheeda nagu xidhan ee shirkadda Yasmin Transportation Group ku xidhan, aad ugu soo dhiirran kartaan sidii hore ahayd. Dhaqdhaqaaqa u socday, wax dhibaato aanay jirin. Guud ahaan xaaladaas ay nagu leedahay annaga haddaan nahay shirkadda Yasmin Transportation Group. Dadweynahan waxaan leenahay 100% wadadu wax dhibaata ma jirto. Anagu dadweynaha horta macnaha mandate ma haysto inaan ku hadli karo codkii dowladdu ama jawaabtii dowladdu ay taa ka bixin lahayd. Anu mandate ma haysto, mana ka jawaabi karo. Laakiin anigu waxaan sheegayaa inaan mandate haystaan shirkadeeda, aan ka jawaabi karaa in baabuurtii shalay naga tagtay ay Puntland si toos u gudbiyay. Kuwii xafiiskayga boosaaso kasoo baxayna ay toos u soo galeen Hargeysa oo imika inala joogaan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.